halkani waa wadanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee wadanka tv.com. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Isniin bisha Agoostana ay ku beegan tahay 23 sannadda 2022. Qodobada aad warkayaga ku daawad doontaana waxaa ugu dooroon: madax goboleedyada oo si rasmi ah u inqilaabay doorashada, iyo guddiga doorashada oo la awood tiray, Maraykanka oo ka walwalsan agab kaydiya xoga aad xasaasi u ah oo ay daalibaanku gacanta ku dhigeen, maxaa ku jira Suuriya oo 10 lama filaan ana u dhigtay dayuuradaha weerarada taatika isan qaada ee Israa'iil, ciidamada daalibaan oo sheegay inay 400 ciidamadooda ihi u ruqaansadeen gobolka ugu dambeeya ee aysan wali qabsan, madaxweyne Vladimir Putin oo diiday qorshaha reer galbeedka ee Afghanistan, iyo abid madicin cadow sidan oo kale noo galay daalibaan oo Maraykanka ku sameeyey arrin ay aad ugu foorjoobeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wadanka TV ku daawad doontaan. waxaana idin la socodsiinaya anigoo ah Ayaan Legeedi Afraax, iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar wadanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixana ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. aynu ku bilowna marka hore, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee Roble iyo madax maamul goboleedyada, kaasoo heshiis looga gaaray habraacyada doorashooyinka sida xulista, ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxaya, iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka. heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan ka kooban ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ku jira qodobba u sahlaya inay gacanta ku dhigeen ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraaci uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada ee heer federaal, waxa ay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. nuqul ka mid ah habraaca looga heshiiyey soo xulidda ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu koorumkoodu ku buuxsami karo, waxaana lagu yidhi koorumka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa markii ay joogaan ugu yaraan 3 meelood 2 meel oo erga ah. qodobkan ayaa caddeynaya in 101 xubnood ee ergada ah ee 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaftoomi karo 34 qof oo kale. tani waxa ay madaxda maamul goboleedyada oo sidii rabeen u maamushay doorashada xubnaha aqalka sare fursad awood u siinaysaa in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsoonayn, maadaama uu heshiiskani u ogolaanayo inay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada soo dooranaysa halkii kursi. sidoo kale heshiiskan qaybtiisa huminta ergada waxaa lagu yidhi si loo hubiyo hufnaanta, amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada maamul goboleedyada, si loo hor istaago faragelinta argagixisada, iyagoo ka hubinaya hay-adaha dambi baarista iyo xasilooni darrada amni ee doorashada. halkan madaxda maamul goboleedyadu waxa ay ka heli karaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada xubnaha ergada ah ee soo dooranaya kursi xildhibaan, sida in xubintii la doono lagu adkeeyo warqadda dambi la'aanta, sidaasna codeynta doorashada looga reebo. qodobadan ayaa awoodda ka qaadaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo awooddiisii oo dhan lagu wareejiyey guddiga heer maamul goboleed ee ay u taliyaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxaana awoodihii guddigani ku soo haray kormeerid, ogaanshaha maamulka miisaaniyadda doorashada, iyo keliya sharciyad iyo shahaadasiinta xildhibaanada. waa tahay kooxda daalibaan ayaa sida la sheegayo waxa ay qabsadeen agab muhiim ahaa oo ay lahaayeen ciidanka Maraykanku, kaasoo ah diiwaan biometric ah oo ay ku siixan yihiin magacyada dadka reer Afgaan ee la shaqeeyey ciidanka NATO. agabkan ayaa leh xoga dadweyne isagoo adeegsada iskaanada ku shaqeeya hanaanka Iris
faro iyo waliba xogo dhanka taariikh nololeedka qofka sargaalka magaciisa la qariyay oo ka tirsan taliska howlgalka wada jirka ah ayaa The Intercept u sheegay in daalibaanku ay gacanta ku dhigeen agabkan gacan qaadka ah dadka lagu bargarto intii ay dagaalada waleen toddobaadyadii tagay waxaa sidoo kale warkaasi taageeray oo xoojiyay saddex askari oo Mareykan ah iyadoo agabkan uu daalibaanku ka caawin karay inay dabagalaan dadka ku diiwaangashan iyagoo sidoo kale heli kara xogo aad xasaasi u ah balse weli ma cadda inta ay la egtahay xogaha ay gacanta ku dhigeen ilaa haatan injineerada ciidanka Luxembourg Mareykanka ayaa sheegay in agabkan loogu talagalay in lagu galayo dhammaan xogaha qofka oo deeto loo sameeyo bog digital ah oo laga heli karo database-ka internetka ah si la isaga jiro qofkii halis ah Pentagon ayaa sidoo kale agabkan u adeegsada inuu ku darso xogaha 800% dadka reer Afghanistan iyadoo ay ku jiraan ilaa iyo 300 oo kun oo rayid ah oo ay Mareykanku si un ula shaqeeyay waa tahay ciidanka daafaca cirka Suuriya ayaa soo hoobiyay ilaa iyo 22 gantaal oo kamid ah 24 gantaal oo ay Israa'il ku soo gantay agaarka Dimashq iyadoo kaashanaysa hubka Ruushaanka waxa yaab leh in Israa'il ay weerarkaasi dulmiga ah ay sidoo kale kula xadgudubtay dalka Lubnaan oo ay hawadiisa isticmaashay ruqsad la'aan taasoo keentay ashtaka ka timid nidaamka Beirut Rear Admiral Alfred Metkulit oo ka tirsan xarunta dib u heshiisiinta Ruushka ee Suuriya ayaa sheegay in lix dayuuradaha taatikada Israa'il ay soo ganeen 24 gantaal oo ah kuwa la hago asay yeeshay ciidanka Suuriya ayaa dhulka soo dhigay 22 ka mid ah gantaalahaasi iyagoo adeegsanaya hanaanka Ruushameega ah ee BUK M2E iyo Bantishar iyagoo aan loo geysan wax dhimasho nafeed ah ama burbur dhanka kaabayaasha Israa'il ayaa marar badan duqaysay fariisimo ku yaala dalka Suuriya balse tan iyo markii ay heleen hubka Ruushka waxa ay bilaabeen in ay ka falceliyaan weerarada gardarada ah ee lagu soo qaadayo waana markii ugu horeysay ay ilaa iyo heerkan fasaqaan weerarkaasi Lubnaan ayaa dayuuradaha Israa'il ee hawadeeda soo galay uga ashtakooray qaramada midoobay iyadoo ay weliba dayuuradahaasi iska galay hawada Lubnaan ay dhaliyeen in qadkooda ay ka weecdaan laba dayuuradood oo rakaab sida oo maray hawada dalkaasi waa tahay ciidamada daaliban ayaa maanta sheegay inay boqolal ka tirsan dagaalyahanadeedu ay ku wajahan yihiin dooxada Banjishir oo ka mid ah meelaha yar ee ka tirsan Afghanistan oo aan wali gacanta ugu jirin kooxdan Axmed Masuud oo dhalay hoggaamiye kooxeedkii Axmed Shaah oo ay ciidamadiisu gacanta ku hayaan aagan ayaa Reuters u sheegay in walow u diyaar yahay inuu wada hadal la galo daalibaanka ay misna diyaar u yihiin inay sidoo kale dagaalamaan haddii la isku dayo in xoog lagu qabsado hayeeshee haatan kooxdan daaliban ayaa xaqiijiyay inay ciidama iyaga ka tirsanii ay u ruqaansadeen dhankaasi oo ah dooxa buurley ah oo ay dhib badan tahay in la qabsado iyadoo ilaa iyo maanta yaalaan raqda tawaangiri Soofiyeedka oo halkaasi ku weeraray kooxdii la magabaxday mujaahidiinta oo markii dambe u kala baxay qaacida iyo daalibaanka dhanka kale Pentagon ayaa sheegay inay doonayaan inay dayuurada rayid ah u xilsaaraan soo daabulitaanka dadka ay doonayaan inay ka soo daadgureeyaan dalka Afghanistan waa tahay madaxweynaha Vladimir Putin ayaa axaddii diiday fikradda ku saabsan in dadka laga soo daadgureynayo Afghanistan la geeyo dalalka u dhow Ruushka isagoo sheegay inaysan doonaynin in bintirin iska dhigaya qoxooti ay halkaasi gaaraan Moscow ayaa xiriir wanaagsan la leh daaliban waxaana mintidiintani uu ka hadlayo loola jeeda kuwa qaacida Putin ayaa cambaariyay fikradda dalalka reer galbeedka qaarkood oo ay qoxootiga Afghanistan dib u dejin ugu sameynayaan dalalka dariska la'a ee bartamaha Asia inta fiisaha ay ku galayaan Mareykanka iyo Yurub laga diyaarinayo taasi ma waxa ay macnaheedu tahay in iyagoo aan fiisahaysan la geyn karo dalalkaasi iyo dariskeena halka reer galbeedka beedka aysan doonaynin inay qaadaan fiisa la'aan ayuu yiri madaxweyne Putin sida ka soo xigatay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS maxay dhibaatadani ugu xalinayaan habbah dilada ayuu yiri dawladda Mareykanka ayaa wada hadal sir ah la yeelatay dhowr dal iyadoo isku dayaysa inay xaqiijiso heshiis hooy loogu sameeyay Afghanistan laga shaqeeyay dawladda Mareykanka Putin ayaa sheegay in Ruushka oo safar bila fiisa ah u ogol dadka dalalkii hore uga tirsanaa jiray Soofiyeedka ee bartamaha
Asia oo taasi ka soo horjeedo ma doonayno in mintidin aan halkani ku aragno iyagoo isku qarinaya qaxooti ayuu yiri Putin halka dalalka reer galbeedka qaar kood ay la daala dhacayaan inay dad ka soo daad gurayaan Afghanistan ayaa Moscow waxa ay Taliban ku amaantay inay soo xulisay kala dambeynta dalka kadib markii ay la wareegtay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in hoggaamiyaha Taliban ay la iyo hadda ay ka soo baxayaan balanqaadkooda waxaan aragnaa in hadalkii Taliban ay ahaa inay joojinayaan ficilada dagaal ayna afis ugu fiiriyeen kuwii ka soo horjeeday la fuliyay ayuu yiri Lavrov ugu dambeynna koox ka tirsan hargaantiyaasha Taliban oo xiran isla qalabka uu Mareykanku siiyay ciidamadii jabay ee Afghanistan ayaa galay sawir dacaayad ah oo ay aad uga xanuunsadeen Mareykanku taasoo ay muxaafidka iyo saxaafadu ku tilmaantay meel ka dhici iyo bahdilkii u dambeeyay sawirkan oo ay galeen kumaandooska Taliban ee Badri 313 ayaa iyaga oo xiran agabka Mareykanka oo ay ku jiraan oo kiyaalaha habeenkii wax lagu arko ayaa dib u qaabeeyay sawirka caanka ah ee dagaalkii labaad ee dunida kaasoo ay ciidamada Mareykanku galeen markii ay qabsadeen buurta Monte Suribachi dirirtii Iowa Chima ee 1945 Iowa Chima waxa ay ka mid tahay jasiiradda Volcano Islands ee dalka Japan ma jiro cadow tan oo kale abid ku sameeyay Mareykanka ee minguuriyay sawirkii Iowa Chima iyagoo xiran qalabkeena Biden wuu gabay qof kasta oo Mareykan ah mid nool iyo mid dhintayba ayuu ku qayliyay Sebastian Gorka oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa nidaamkii Donald Trump qodobkaasna wuxuu dambeeyay warkii wadanka TV inta aynu ka gaarin warka iyaga xiga waxa in kaga tagayna guliyo gobanimo